مسؤولينتا جامعادة تقدر وهلينيا المايركة ديغمدة برعو يسودو كالتو يسودو ياشا لامها الدولادة قبل كالتقدر ايو وحيس رسمي يوكو دواقين ويتشيق اللباد وقرش اللقو هرو مرينيا تعلين تسرى قبل كالتقدر اسلامركا السنة ديغ وحبرشو او بقول كيبا كنتنا جامعادة تقدر سيني سوار ديد كالدوين سنة كان دمايستي دوكسية تسرى اي قبل كاني تقدر قرشهان او سنة كي اللباد جامعادة تقدر اي ديغ وحبرشاسي سوار ديد كالدوين اي دمايستي دوكسية تسرى قبل كالتقدر ايا سنة كي اللباد xiriirada uu socdo waxaanu jeedada ugu weyn ee jaamacaddu ka leedahay tahay horumarinta iyo kobcinta tacliinta gobolkan Tugdheer gaar ahaan dadkaana wada u lahayn in iska bixiyaan dhamaan fiyada jaamacadda lagu barto qorshaan horumarinta tacliinta sare ee gobolka Tugdheer ayaa waxa uu horintiba ka hadlay iyo deeqdan waxbarasho ee 100kiiba konton siiyeen 100 arday gudoomiyaha jaamacadda Tugdheer Dr. Maxamed Geed Caabi waxaanu faahfaahin ka bixiyay qorshahaasi anigoo ah gudoomiyaha jaamacadda Tugdheer in jaamacadda Tugdheer ay bixisay phase-kii labaad ku magac baxay Tugdheer Educational Development Agenda 100 arday oo scholarship ah phase-kii labaadna uu yahay ee phase-kan aan bixinayna jaamacaddu waa jaamacad mar walba u taagan in ay ka jawaabto baahiyaha bulshada ee iyadoo mar walba gacan siinaysa ee bulshada iska bixin kareen waxbarashada heerka jaamacadeed ee jaamacaddu waxay qabataa waxqabado mar walba ay kor ku qaadayso ee horumarka gobolka hore jaamacaddu waxay bixisay 100 arday si aan hore u soo sheegay 100ka arday oo ay siisay scholarship dhan 50% waxay ilaahay mahadiya in maanta scholarkii ay jaamacaddu bixisay meel wanaagsan maraayo ardaydii scholarka sanadkii hore ku guuleysatay ay maanta dhammaantood jaamacadda ay dhigtaan 100kii arday oo runtii ka helay aqoon tayo leh waxaan maanta phase-kii labaad u daafuraynaa gobolka Tugdheer anagoo ku soo dhaweynayna lana kaashanayna madaxda heer gobol iyo heer degmo inay jaamacaddu phase-kii labaad ee scholarship-ka oo 50% oo 100 qof ah ay siisay jaamacadda Tugdheer laga bilaabo caawa u furan yahay registration-ku ardaydaas scholarship-ka ay jaamacaddu bixisay keliya waxaa lagu xurayaa ardaydaasi inay yihiin arday dhamaysatay sanad dugsiyeedkii sitana shahaadada secondary-ga wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa bisha 10-aad ayuu socon doonaa barnaamijkaasi ardaydaas aanu siinay insha Allah scholarship-ka waxa ay xaq u heli doonaan marka ay dhameeyaan jaamacadda in xafiisyada dawladda ay ku qaadan doonaan geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan oo bogaadin iyo sidoo kale to mahadnaq ka soo jeediyay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tugdheer iyo sidoo kale to maayirka degmada Burco waxana jaamacadda Tugdheer ku bogaadiyeen qorshahan horumarinta tacliinta sare iyagoona bulshada gobolka Tugdheer gaar ahaan dhalinyarada dhameysatay dugsiyada sare ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qorshahan ee runtii waa arrin aad u qiimo badan ka waxbarasho ahaan waa arrin aan soo dhaweynayno waa arrin aan runtii aad ugu faraxsanahay in la helo fursad ardaydii faraha badnayd ee kasoo baxday dugsiyada sare in tacliintii sare oo jaban inay helaan oo scholarship haafa loo sameeyo waa arrin aad u qiimo badan waana arrin aan soo dhaweynayno jaamacadda Tugdheer oo sanadkii hore taa in leeg bixisay ima caaw maantana garatay inay intii leeg bixiso waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigu jaamacada maadaama aad garateen idinkoo ka duulaya bulshada reer Tugdheer dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba inaa wax ku celisaan maadaama aad garateen aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa bulshada reer Tugdheer gaar ahaan ardayda iyo waalidiinta waxaan leeyahay in tacliintii jaamacadaha oo weliba loo jabiyey oo qiimaheedii scholarship haafa in caawa halkan loogu baaqayo waa arrin kolley qiimo leh waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo kulankan khayreed oo aanan noociisa hore uga qayb gelin ee farxad iyo reenreen bay u noqonaysaa cid kasta oo warkaasi gaadho jaamacadda Tugdheer University-na waxaan ugu mahadnaqaynaa sanadkii hore inay 100 arday oo 50% scholarship ah
أي بحسي وبالتالي أي سنة كنا كدرسه يعني يحب ذا ووحن لهلي كرين أو آدي آدي آد مارتي غيره مركا وحن له هاي وهايدين ما هن غنا طول هجن فيرس دي سود وهذا أقف كسابة دقمة دنيا قبل كم وحق الشدام بوكه هلي وتاريخ بين قنيس هذا هو حق دوميه إنه نقول كلي بقول كأرضية هرة هنا دكتان ميل ونعكسنا أي تعليم تودي مرنا يا بقول كان عصبنا إلهي وحنوك بريني إنه يجن ميل ونعكسنا مريو كم عدنا وسود ويننا وشيء تاريخ ذي دين قل دونه وشيء اللي يدين كل هذا الحين دونه مدة بعدا بقول أرضية أو إسكمر سكولرشيب لو سمي وشيء أدوين قرشان هورمرينتا تعلينتا سراي ودا جامعاد تقدر ايا قرشو حوق سارايا هورمرينتا تعلينتا يسودو كلي تقر غاريدا الداد كتن يرتا ايان هايوسن اوودا يكود ما يستان جامعادها كلا دوان وعنى جامعاد تقدر اغوبا قيسين ايكا فايدا يستان فرصة دانية وخاليد بكيلي ورر كافوغان ارقا حرطا ايا ستار تيفي برعو